Nos lanzando al mar, batería Boriska, qaybta gobolka Banaadir. صادق جون oo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa maanta xilka la qaaday kadib markii uu soo saaray amar ku sheegayo inuu hor istaagay una hakiyay kulankii baarlamaanka. Hadalka Sadiq Joon ayaa ku soo beegmaya xilli maanta baarlamaanka Soomaaliya ay u balansanaayeen ajandaha muddo kordhin 2 sano ay ugu daraan xilka madaxweynenimada Soomaaliya, isagoo ku xilligaasi faray xildhibaanada baarlamaanka inay doorasho u aadaan deegaamadooda oo ay qallaaso u horseedeen dalka. Isla sidaas oo kale wuxuu faray wasaaraha inuu shaqadiisa qabsado unala wareego mas-uuliyadda amniga. Waa kuma Sadiq Joon? Sadiq Joon oo magaciisa saddexaan uu yahay Sadiq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaano ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Sadiq ayaa la sheegay in horaantii 1993 uu soo wareegay magaalada Muqdisho, isagoo markii dambena 2002 uga sii gudbay dalka Kenya kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaasi uu la sii aaday dalkaasi Ingiriiska. Wuxuu dib ugu soo noqday dalka sanadii 2014. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu qabtay xilal kala duwan ay ka mid yihiin taliyaha Niisa ee Galmudug, sidoo kalena sanadkii 2017 ayaa loo magacaabay taliyaha nabadsugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hadda nabadsugidda Cabdulla Xasan Barooshe ay wada shaqeeyeen muddo dheer Sadiq Joon ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa aad u yaqaanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowr mar ku weeraray warbaahinta Sadiq Joon ku tilmaamay inuu yahay nin Mooryaan ah, iyadoosan uu sheegay inaysan mudnayn in la dalacsiiyo. Sadiq ayaa taariikhdiisa sidoo kale waxaa ka mid ah meelo madow oo ay ka mid tahay in lagu eedeeyo inuu dilay arday caruur ah oo bas wadatay maxaafadda Carikamiin sanadii 2000 iyo intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa iyo 2002, iyadoona la wada ogyahay taariikhdaasi inay ka dhacday dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho, isagoona la sheegay in halkaasi ay isbaare u tiilay. Dhanka kale, waxaa la isku raacsan yahay inuu ka dambeeyey ama uu ahaa taliyihii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu dilay 5 qof ee ahaa ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sadiq Joon ayaa intaasi wixii ka dambeeyey markii uu fuliyay mishinka ku saabsan dilka askarta Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo dalacsiiyey darajada jeneraal ah, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu darajadaas u dalacsiiyey bilow kadib markii uu weerarkaasi ugu guuleystay. Sadiq ayaa maanta ka yaabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, isagoona fariimo u kala diray xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiir Dube. Uu sheegay in wasiir Dube dadkaaga wuxuu yiri, wasiir Dube dadkaaga waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka raac, wax dambe oo lagu soo dhiiba akhrin waa akhridaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaadna samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Sadiq Cumar ayaa la garanaynin haatan inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyo inuu ka baxsaday. Warar ayaa sheegaya inuu horeyba u raacay diyaaradii u horreysay ee aadaysay dalkaasi Jabuuti, isagoona leh dhalashooyinka dalalka Jabuuti, dalkaasi Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waa Maxamed Alfa, salaamu llaahi calaykum.